haatanna aanu si toosa u tagno dalka turkiga wararka naga soo gaaraya waddanka turkiga oo ay ka socdaan wadahadallada u dhexeeya dowladda federaalka soomaaliya iyo somaliland ayaa sheegaya in ergada labada dhinac ay isla meel dhigeen qodobo qaar haddaba waxaa khadka telefoonka si toosa ugu jira khaalid cumar cali oo ah xildhibaan ka tirsan dowladda federaalk ee soomaaliya xildhibaan khaalid bal waxaad faahfaahin naga siisaa maxay yihiin qodobada la isla meel dhigay ilaa hadda qodobadii shirkii saddexda maalmood socday laisku afgartay waxaa ka mid ah saddex qodob oo ah continuationka ama sii socoshada wadahadalada u dhexeeya labada dhinac ee dowladda federaalka soomaaliya iyo somaliland waxaa ka mid ah qodobka labaad waa waxaa labada dhinac ay soo wada dhaweeyeen la soo noqoshadii air trafficka ama controlkii hawada united nationka lagala soo wareegay taasood og tahay muddooyinkan dambe in somaliland ay aada runtii ugu soo horjeetay lasoo wareegitaanka ay dowladda federaalka soomaaliya arrintaas ay kala soo wareegtay arrintii hadda waxaa lagu heshiiyey labada dhinac ay ku wada heshiiyeen in lasoo noqoshada hawada soomaaliyeed labada dhinac inay u hambalyeenayaan ayna soo wada dhaweynayaan isla arrintaasi sii socoshadeyda oo ah in guddi loo xil saaro oo technical ah ee arrinta sii dabagala dhammaystirkeeda barnaamijka waxyaabaha kale lagu heshiiyey waxaa ka mid ah in shirarka dambe midkan midka xiga lagu qaban doono 120 maalmood gudaheeda istanbul turkiya waxaa kale laisla qaatay ajendayaashii kale ee bendinga ahaa ee doodeeda bilaabatay arrimo badan oo aada xasaasi oo aanay ku jirayn taasi dib ayaa loo dhigay doodii saddexda maalmood socotay markii laisla meel dhigay in ajendayaashaas kale loo qeyb ka mida looga hadlo shirarka dambe ee soo socda waa tahay xildhibaan khaalid haddii aan eegno arrinta lasoo noqoshada maamulka hawada sare ee soomaaliya ma ogolaatay marka somaliland in ay xayiraadii qaado taasi waa ku qasban tahay mar haddii lala soo noqday isla markaana joint committee loo wada samaynayo arrintaas somaliland waa ku qasban tahay waayo dooda aaday u adkeed dhinacyo badan ayaa arrinta laga fiiriyey arrimaha qaarkood waxay u baahan yihiin si technical ah dad professional ah in loo gudbiyo sababtoo ah waad og tahay annaga waxaa inoo dhisan civil aviation systemkii aa noo dhisan authority-gii aa noo dhisan arrinta waa arrin farsamo annaga si politically ayaa arrinta ugu heshiinay laakiin farsamada hay-adaha ku shaqada leh ayaa arrintaasi sii gorfeyn doona insha allah waana arrin aqooneed iyo mid maamul waa tahay qodobada lagu heshiiyey ma jiraan wax heshiis ah oo ka soo baxay ama qoraal aad ku saxeixdeen waa jiraan labada dhinac waa la wada saxiixay qoraal mideysan ayay wada saxiixeen waxaana goobjoog ka ahaa safiirka waxaad sheegtay u fadhiye turkiga ambassador kani way waxaad sheegtay xildhibaan in shir kale laysugu iman doono 120 cishe kadib markaa shirkaasi ma wuxuu noqon doonaa mid heer wasiir ah mise sidii kii kan ka horreeyey wuxuu noqon doonaa mid madaxweyneyaashu ay kasoo qayb galaan taasi waxaa ka wada tashan doona guddiga labada dhinac sababtoo ah kolleyba waxaa jiri doona communication tirad badan labada dhinacna shaqooyin qolo walba loo xilsaaraa jiro sababtoo ah dooda aada u adkeed midda kale arrimo oo aada xasaasi ahna waa lagada hadlayay waxaa loo baahday arrimahaas dib loogu dhigay ajendayaashaasi kulamada soo socda waayo waxaa loo baahan yahay la tashi labada dhinac ah waa tahay waxaa haatana khadka si toosa ugu jira oo aan filayo in uu hadalkaasi maqlayo wasiirka madaxtooyada ee somaliland xirsi xaaji cali xasan aanirada xirsi xaaji xasan cali mudane xirsi waxaad iga warantaa sideed u aragtaa qodobadaasi laisla meel dhigay ee uu noo sheegay xildhibaan khaalid waxaan u arkaa runtii qodobada lagu heshiiyey inay horumar tahay iyo guul tahay in lagu heshiiyo qodobada oo ahaa mid khilaaf ka taagan yahay oo muddo muran ka jiray oo ahaa qodobka hawada oo runtii ahaa mid muddo lagu murmayey oo ahayd yani
abuuray jawi yani cakiran abuuray anaga iyo diyaaradaha u kala gooshay ee imanaya hawada. Waxa weeye arrinta noocaas runtii waxaan arkay inay guul ahayd oo lagaga heshiiyey yani qodobo muhiima lagaga heshiiyey. Tan kale oo ah in wadahadaladu sii socdaan, de waa jawi fiican oo yani ay sii socdaan wadahadaladu. 42 habeenna lagu kulmo halka kan qodobada noocaas laga yeeshay waxaan arkay inay guul tahay. Waa run way adkayd dooda iyo kulanku wuu adkaa, mana jiraan iminka ajande dambe oo maanta lagu heshiisayo. Marka dambe laysu yimaado unbaa ajande la sadgaraysan doonaa. Ajandihii maanta yaalay laguma heshiin, waana qolo waliba dee wixii ay miiska soo dhigtay waxay soo bandhigtay, waxa ay u fulaysay inay dan ummadooda ugu jirto. waxaan rajaynayaa insha allahu tacaala inay garwaaqsadaan waxyaalaha reer Somaliland aan soo dhignay. waxaan rajaynayaa inay garwaaqsadaan, waanan insha allahu tacaala intaasaan maanta ka odhanaya. Hadda waatay maxaad nooga sheegi kartaa qodobada ugu muhiimsan amaba ugu waaweyn ee dib loo dhigay ee la filayo in shirka dambe looga wada hadlo? De anagu kolleyba qodobka noogu weyni waa madax banaanida inay aqbalaan oo aqoonsadaan ummadda inay la noqotay waxa weeye la noqoshadii iyo dib ula soo noqoshadii madax banaanideeda oo ay dib ula soo noqotay inay aqoonsadaan. madax banaanidii cid ka barimayna waa la noqonay, laakiinse inay aqoonsadaan oo waxa weeye ay waxa weeye garwaaqsadaan ummadda reer Soomaaliland xuquuqda ay leedahay self determinationka iyo xuquuqda goonistaaga ay leedahay, xorriyadda markii hore nalama khasbin, iminkana cidina khasbi mayso. waxa weeye inaanu in yani laysku biiro, markay laysku biiray nalama khasbin, iminkana inaan gaaru baxno cidina khasbi mayso. waxaan leenahay si walaalnimo leh maadaama dad walaala leeyahay garwaaqsada, waana qodobkaasi kulli mar walba wuu oolayaa wuu naga go-an yahay. waa qadiyadda iyadii madax banaanida iyo jiritaanka aqoonsiga jamhuuriyadda Soomaaliland, marka kaas waa ku jiraya, horena wuu ugu jiray, dibna wuu ugu jiri doonaa. ka labaadna waa kan ah in ay aqoonsadaan dhibaatadii loo geystay waxa weeye loo geystay dadka iyo dalka reer Soomaaliland, dhibaatadii loo geystay inay aqoonsadaan, isla markaana ay waxa weeyaan loo ogolaado oo ay keenaan dadkii dembiilayaasha ahaa nagala shakayaan in la keeno, loo keeno waxa weeyaan cadaaladda la hor keeno ciddii dembiga geysatay, si moralka dadka reer Soomaaliland ee dhibaatada loo geystay iyo dadka dabcan kale Soomaalidayba ay ka xun yihiin dhibaatada dadkeega loo geystay, dalkeega loo geystay. ma aha yani mid runtii sahlan, iyaduna mid waa mar walba oolaysa, waana mid muujinaysa haddaan taan la ogolaan in wadahadalladu ay adkaanayaan in wax lagu heshiiyo, haddaan la ogolaan dadkii dhibta loo geystay iyo dalka iyagii la burburiyey, haddaan la ogolaan oo la isla garin oo lana keenin dembiilayaashi lala xisaabtamin, waxaan u filayaa dee way adag tahay wixii kale lagu heshiinaya. waatay xayiraadda diyaaradaha ee qaramada midoobay ee aad hore go-aanka uga soo saarteen eed soo rogteen, goorma ayaad qaadaysaan? taas waa hawl farsamo oo u taala wasaaraddii iyo dowladdayadii inaan annaga ka shiro oo eegno, laakiinse waxa weeye iminka waxaan ka wada hadlaynay un qodobka lagu heshiiyey halka lagaga heshiiyey hawada annaga iyo Soomaaliyan ka wada heshiino. waatay ugu dambeyntii halkee lagu kulmi doonaa? hadda heshiiska waxaa lagu heshiiyey in halka lagu soo noqdo, insha allahu tacaala in lagu soo noqdo baa lagu heshiiyey 42 habeen. waatay waad mahadsan tahay mudane Xirsi, wasiirka madaxtooyada ee Soomaaliland. aan ku noqdo mudane Khaalid Xildhibaan, ka tirsan isagu golaha baarlamaanka ee Soomaaliya. mudane Khaalid, qodobadan lagu heshiiyey yaa u xil saaran meelmarintooda iyo daba socodkooda? labada dhinac ayaa u xil saaran. waxaa u xil saaran dowladda federaalka Soomaaliya iyo maxaa ladhaha Soomaaliland. marka labadaas dhinac ayaa arrintaas u xil saaran dabagalkeedii, waana arrin farsamo, sababtoo ah waxaa si politically ah ayaa hadda arrintaas anaga ugu heshiinay, laakiin in hoos loo daadego waaye ajandayaasha tirada badan leh ee noo yaalayna dib ayaa loo dhigay, sababtoo ah waxyaabo badan aada xasaasi ah ayaa ku jiray. marka saas darteeda arrintaas dib ayaa loo dhigay. waatay aad ayaad u mahadsan tahay Xildhibaan Khaalid Cali Cumar, oo ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya, kana mid ah ergada ka qaybgalaysa wadahadalada dowladda federaalka Soomaaliya iyo Soomaaliland. waxaa sidoo kale khadka telefoonka ee dalkaasi Turkiga si toosa isna ugu jiray wasiirka madaxtooyada ee Soomaaliland Xirsi Xaaji Xasan Cali, oo isaguna si toosa nagu warramay halkaad nagala socotaana. waa laanta af Soomaaliga idaacadda v o a.